بسم الله الرحمن الرحيم الكاد كدوان الثاني والراديو مقلو على بديك ما دعا سمطو أصل دلك النروي لقي سركس لواد برنامج كريم أبو الشد المقعي واد جمال أحمد برنامج كريم أبو الشد ما تحق سوق عدنية ما انتو يتم مالي السبتية بيش اللبادنا يتم لبي يتبان دم ما وحلا قاضي حيراتي لين عكرونها اي ودك في النروي انتو دي قدنيت عدد وحق سوق كوبية اللي قدب مهيمة او اي ما انتو سو سارتي وسارة عاف مالك اما لما دولد ودك النروي وحرق نواقي الحذاء قدب رزل وسارها ودك النروي marka qodobka koobaad waxa weeye dhammaa waxa la qaaday sharciga oranaya dadka kala fogaadaan hal mitir marka maanta dadku isku dhawaan karaan tareenka loo wada raaci karaa oo la iska fadhiisan karaa haddii ay noqoto shiinooyinka iyo haddii ay noqoto tareemada la raaciyo ama basaska marka dadku iska fadhiisan karaan marka sharciga ah ma karaysa hal mitir la kala fogaado sharciga isba istaagay oo la dhamaaday waxa kaloo number 2 ah qodobka labaad waa in dhammaan dadka laga dhaafo inay afka xidhaan waayo marka hore waxa qasabay qofku wax loo yaqaan maska ama af xidhka inuu qaato laakiin maanta laga bilaabo af xidhka si wala joojiyo dadka uga caadi oo afka xidhneen bay raaci karaan tareenada ama dadka kale ay la kulmi karaan meelaha lagu kulmo sida hadday noqoto tiyaatarada iskuulada iyo meelaha laga ganacsado shepherdstark loo yaqaan ama suuqada caadiga qofka afraad dadka waaweyn ayaa waxay qasab ku tahay inay isku arkaan xanuunaha lagu yaqaan ama calaamadaha lagu garto coronavirus ku inay isbaaraan laakiin carruurta kale sida hore u sheegay ma baahna inay isbaaraan laakiin waxa weeye inay guriga iska joogaan haddii isku arkaan calaamadaha coronavirus qodobka shanaad waxa uu noqonayaa uma baahna inaad corona iska baadha haddii aad u dhawaato qof qaba xanuunka coronavirus ama laga helay waa marka hore waxa caadi ah qofka hadii uu qof la kulmo ama meel u tago dad ay qaar laga helo meeshaas qof qaba xanuunka coronavirus ka in qof marka isbaaro laakiin hadda xaaladu sida ma marka uma baahnido kuma qasbanid inaad isbaardo hadii aad la kulantay qof qaba xanuunka coronavirus sharaadna waxa uu noqonayaa qofku hadii isku arko ama iska helo xanuunka loo yaqaano coronavirus ma baahna inuu marka kelidii cid la isku xareeyo wixii loo yaqaano magaraasa isolationka taa marka looma baahna laakiin waxa weeye qofku inuu guriga iska joogo muddo gaadhaysa ilaa 4 maalmood qodobka lixaad ee ugu dambeeyana waxa uu sheegayaa haddii aad ka timaado safar dibadda ah uma baahnid marka in lagu geliyo wixii loo yaqaan magaraasa karantiinka waxaa kaloo u baahan marka baaritaan lagu sameeyo umana baahnid warqada lagu soo galo ee sheegaysa inaad ka badqabto xanuunka loo yaqaan coronaviruska qodobka lixaad waxa weeye qodobka lixaadna waxa weeye haddii aad ka timaado safar dibadda oo timaado waddanka Norway uma baahnid marka inaad karantiin gasho umana baahnid marka inaad sameyso baaritaan ama baaritaan lagu sameeyo waxaa kaloo markaa iyada laftigeeda aanad u baahnayn inaad haysato warqadda caddeynaysa inaad ka badqabto xanuunka coronaviruska marka haddii qodobka lixaad la soo koobo waxa dadka imanaya waddanka Norway maanta laga bilaabo karantiin ma gelayaan wax tasiira lagama qaadayo umana baahna warqadda caddeynaysa inay ka badqabaan xanuunka coronavirus ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena arrimaha bulshada waaniga Jamaal Axmed dhammaantiin bawaxda ilaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.